hay'adda khayriga raxma ayaa deeq kala duwan gaarsiisay dadka ka soo barakacay abaaraha xooggan ka jira gobollada bariga Soomaaliland. Dadkani oo ku sugan deegaanada u dhexeeya gobollada Awdal iyo Gabeley, waxaana hay'adda raxma ay weheliyeen guddiga wanaag Fariisti Xumaan Reebistu halkaas ku gaarsiiyeen raashin kala duwan dadkaasi ka soo barakacay abaaraha. Inta ay munaasabaddaasi qaybinta raashinka socotayna waxaa halkaas laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiye hay'adda khayriga raxma, waxaana yidhi: dadkaan u qaybinay maanta oo ah 500 ka kooban dharku waxa weeye ilaa 800 oo qoys, raashinka iyo hawlaha kalena ilaa 500 ay yihiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa ummadda ka soo qayb qaadatay barnaamijkan, rag iyo dumarba, oo ay ugu horreeyaan guddida Jaamac Gunti ee hadeen suuqa Hodan oo iska soo ururiyey raashinkii maanta aanu bixin inteeda badnayd oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan dadkeena hadeen magaalada jooga, haddii lahayd maayomi iyo magaalaba iyo qurba iyo gudaba, dadkeena wax soo gaarsiino. Dadkan meelo fog bay ka soo guureen, wax badan bay u baahan yihiin, dhaxan baa dhacaysa. Waxaan leeyahay dadkeena haddii lahayd wax la soo gaadhno, waxaan ku soo gabagabeynayaa oo kale. Haddii lahayd waxaan leeyahay baaqan jeedinay, waxaan leeyahay walaalayaal, qof waliba qofku wax yar bixin kara iyo qof wax weyn bixin kara, marka iskaashadaan wax weyn bay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay gudayada dibadba aad baad u mahadsantiin dadka soo qayb qaatay, dumarkana la shaqeeyay dhammaantood, ee dharka soo ururiyay, ee hadhiyaha been u taagnaa, aad bay u mahadsan, jazaakumullahu khayran. Dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay xubno kala duwan oo hadlayay guddiga wanaag Fariisti Xumaan Reebistu, waxaana yidhaahdeen: dadka soo guuray muddada 13 maalmooda iyo dadkii hore u soo guuray, markaan isku qiyaasno geediga loo soo guuray gobolkan Gabeeley iyo agagaarkiisa, wuxuu bilaabmay 19-kii bishii 10-aad 2016 iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 7-kii bishii 12-aad 2016. Muddada intaa leeg oo ah allahumma salli calaa muxamed 7 iyo 50 maalmood ah, marka aannu qiyaasnay annaga oo ka duulayna baabuurta laamida Gabeeley soo marta aroortii, waanu ku qiyaasnay 24 saacadood inay yihiin 300 oo baabuur. Markaanu ka duulay halkaasaanu qiyaasnay, isku celcelinay ummadda halkan ku sugan, hadda tiradeeda waxaanu ku qiyaasnay inay yihiin 500 iyo 700 oo qoys oo muddada 7 iyo 50 maalmooda ku soo gaadhay gobolkan Gabeeley, gaar ahaan waqooyigiisa iyo galbeedkiisa iyo koonfurtiisa. Muddada ah 7 iyo 50 maalmood, tiradaa soo gaadhay ee ah allahumma salli calaa muxamed, aanu ku qiyaasnay 5,700 oo qoys. Laamayda annagoo taagan waxaanu eegayna sasaace 30 baabuur baa maray. Dadkuna inta u badan waxay u soo guureen 13 maalmood ee waddanka roobku ka da'sanaa. Runtii dadka 2 maalmood ee hore aanu nimid, dadku waxay ahaayeen tiradoodu aad bay u yarayd. Wixii aanu sidnay si fiican bay u gaadheen, laakiin maanta waa qayr ulcaadi xadkay ka baxeen. Weeyaan way kala fog yihiin maanta. Nolosha ummadeennu ay ku sugan tahay iyo dadka fooqyada ku tartamaya waa waxaad moodaa laba ummadood oo wada dhashay ama laba ummadood isku mid inaynaan ahayn, ee aynu waxa weeye laba ummadood aynu kala nahay baa la moodaa, ama laba qaaradood ku kala noolahay. Waxaan leeyahay maanta ninka fooq ku tartamayo ee maanta waxa weeyaan wax bixin karaya ama bakhaaro waxa weeye intuu rasaynayo birta iyo dollarka rasaynayo, aakhira waxa weeyaan dambaysa lantanaalu bira xataa tunfiqu mimaa tuxibuuna. Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeyaan ilaa aad waxaad jecaysiin bixisaan wana samafalka gaadhi maysaan. Asxaabtana ilaahay wuxuu ku ammaanay inay muhaajiriinta ansaartu siday waxa weeyaan ula dhaqmeen, oo ilaahay yidhi way usiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun waman yuqa shuxa nafsi faulaaika hum lmuflixuun. Kolley waa markii ugu horreysay ka qayb gasho jaamacadda Golis, kuliyadda sharaacada iyo daraasaadka islaamiga. Waxaan aad ugu mahadnaqay ardaydii ka qayb gashay, sida hagar la'aanta uga qayb gashay, hadday tahay lacag la bixiyey iyo dhar la bixiyey iyo wax walba ay tahay. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo waxa aad bixiseen. Waxaana laynooga baahan yahay ummadeenni wataa cidna uma maqna ceelna uma qodna. Maantay taakulo u baahan tahay, maanta inaynu ummadeenna taakulayno, markaynu dhulka iskaga naxariisanaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga naxariisan doonaa. Waxa weeyaan cirka cidda keliya la baryaye ee loo noqonayaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala, maaha in la yidhaha hay'ado caalamiya dowladayna soo gargaar. Marka uga horreysa cid aynu baryayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu isku keenay imtixaamayaa,
waxaan leeyahay dadkeena warha loo gurmado ummadii wataa maanta runtii aad baan u jiridhacooday markaan arkay xaaladda dad iyo dunyo ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntiina dadkan soo barakacay abaaruhu soo barakiciyeen ayaa iyaguna halkaas ka hadlay oo ka dareen celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.